سعادة الوزير waxaa jirta ayaan boorar soo taray oo sheegaya in shabakadaha isku xiran oo dadka af duubanaya in ay magaalada Hargeysa kusoo badanayaan bihin oo dhowr kees ay ka dhaceen arrimaha maxaa ka socotaan ka wasaaradda arrimaha dibadda ahaan wallahi nader muxuu ahaa waa dumar laga soo qabtay burca waa ognahay halkan inan muxuu ahaa qolo idiyiru way aftuubeen la soo qabtay waa ognahay baaris bay hawshaas ku jirtaa hase yeeshee hal qodob baa meesha yaalla waxa weeye dadka ehelka ah ee muxuu ahaa ehelkoogii ah ama waalidkoogii ah ee dadkaasi dadkaan naxariista lahayn sida qaldan u adeegsanayaan la sheegayo horta cid toos ula soo xiri dhehayadihii nabadgelyada oo tidhi ciddaasa iga maqan ama ciddaasa wax lagu sameeya way yarta hadday jirtana imika waa ogsoonta inuu dalkeenna guud ahaanba tanaa la sameeyey qofkanaa la aftuuday qofkanaa wax la saaray qofkanaa muxuu ahaa la salaamay oo lacag laga qaatay wax badan baa dee lagu odhanayaa mararka qaarkood an waxaan is idhahdaa malaha waa dadku ha digtoonaado oo dewaatii caruurta lagu seexan jiray muxuu ahaa bafur iyo geedalaac iyo cawsiyo bay ku nool iyo beri waxaa la odhan jiray waraaba halka ku cunay nin baa muxuu ahaaye jones ba halkii juudaan qaba Hargeysaha xaafadaad muxuu ahaa Sinai dusheeda wax ku cunay wax lasoo taabtay oonu aragnay oo uu leeyahay qofkii dhalay aniga weeyaanna way yartahay way yartahay mar dhaweyd TV waraystay oo TV-ga saab la yidhaahdo oo su-aasha ay weydiiyey waxaan ku yidhi laascanood agteeda meelaha adigu u dhaxaysa muxuu ahaa laascanood iyo aagga bahashii kalabayd inta u dhaxaysa meelahaasaa mar la yidhi inan baa yar baa u cunay muxuu ahaa nin dad cunih dad ama dhiigga caruurta ka shaqaaha waxaa lanagu yidhi waa la soo qaaday kow laascanood baan weydiinay lama marin oo lama riboort garayn waa la soo qaaday haye burcaanu weydiinay lama soo marin bay yidhaahdeen waan ilaa Hargeysa la keenay baa la yidhi oo dhakhtarkanay taalla ana shaksiyan tegayo ma arag mushkiladda taagan waxa weeyaan dadkeennu shay baa soo baxaya waa laga yaabaa inay muxuu ahaa qodob ama laba ay yihiin wax dhacaan deedna waxa laga dhigayaa boqol baa laga dhigayaa waxaan leeyahay horta bal caruurta hay naga didinina oo aada hawsasiyaana qaadir hase yeeshee hawsha waxwaa ka jiraan waxaana baaristeedii iyo sababaheygaanu baadhaynaa waxaan sixirka la yidhaayo kolkolbaa dee dadka ninba siba u arkaaye ha waa nebigu wuu sheegay ha laakiin bahalka hanan rumaysan ha aaminin ha rumaysanina lay yaa oo isaga iyo falallowga iyo waxaan wax la sheegay weeyaan haddana dee wax inaynu sideeda u qaadano oo aynu isku baqagelina maaha bisinkaasaa wax walba kaaga filan waxaan aqoonsanahay hablo lagu leeyahay burcaanu kasoo qabanay inantu ma cod bay raacdeen tahriibtay doonaysay oo deedna waxaanay ku marmarsootay ma rasmi bay ka tahay ha we don't know inaynu hubsanno oynu runta ka gaarnaa loo baahan yahay oo inaan dadkeenna bahala gelin kaliyaa lagala baxaabaa la leeyahay dad iibinaya ubadkoogaa jiraa oon dalkeennan ahayn dalalka afrika ee aad garanaysaane dalal badan oo aan inala caqiida ahayn oon waxba la ahayn ilmihiisa inuu gado ayaa badan ilmaada reyaal waxa weeye baylahada taalla meelo kale halkeenna way ku yar tahay ninka doonaya inuu keliya la baxo si dhib yar buu helayaa ka fududteenna ninka doonaya inuu wax sixrada ama kaxaystaba ama qaataba ha meelo badan oo caruurtu gidaarkaba iska jiiftaa jiraa oo dalal badan oo aan damba laga lahayn ubadkii anu waxaan odhan lahaa wixii jirana tallaabaan ku qaadaynaa oo ka harimayno waanan soo taabanaynaa gunta haddii la yidhaahdo dadkana khalkhalyaynaan gelin imika dadkeena khalkhalbaynu gelinay sida muuqata tension baa la wada galay anuga gurigayga caruurtaydu riddaa kama baxdo iyadoo la kaxeeya mooyaane way wanaagsan tahay inaynu ka digsoonaano inu sheegno wixii xun ee dhacayo inu ubadka u sheegno si aanay muxuu ugu qaldamin laakiin qaabkaynu imika halkan loo dhigay
وحويان قفكي سواء مرب قفكي نقعره وحن لا هي وحها لسكيل عليها الله صوشيغو عدي عدي كم قنت هاي عدي عدي وحلاقي يالي هاي مادان محوما روقها بليسكا ميلها محوما هاي ورك اللي جيها كانان أننا وحا واجب نقوة واجب نقوة إنا نبارنا أرنتا أيضا يا واجب نقوة المدرية تطل يتطور نوم رونا رجعن قرنا يه وير حالك سو حقنا يه ويا يجا با مرادا سطور يجريو سبقة قلين يجريو ورد يجري هالكلام ليك سو توكتي هالكلام وحليك سمي وحنون أركاول نمان آنو سكدهون هذا الكوجي هاي وحبكوا تلحتيج ما يصح بضي حلكو حلك إلى هنا وهاي ده مدحوينها أنا قلن كيس يكوتشر تايو dadkii soo kala yaqaana oran mayna anagu een hebel ba waxa yiriyo waxaanu yiri midna oran mayno hase yeeshee nimankaasi waa niman een xujay inay noo sheegaan oo yiraahdaan war waxa saajiray dalkii laga qabto wax xildhibaano xilba saaran wali nin inta soo taagay xildhibaanada ayanka la socday guurtida mooyaan ragga waaweyn ee darkaysa golaha wakiilada nayiri war waxa saar dhaliil ay jirtay wax ka qabta maanaan arag hanoo yimaadaan oo hanoo keenaan oo proofka iyo aniga daliilka ayaa noo keenan hadaan wax ka qabayna hal meeday aadood mahadsantii waxa jirta maalintii hore inantii xalashay waxa jiray rugaha booliska qoyskeed waxa ilaahay rugaha booliska markaanu la xiriirneen nidi war dhibaatadaas aad jirtay soo baara way naga cadajiyay markaa idinku ka mas'uuliyiin ahaan amni ahaan rugaha booliska ma wacyi gelisteen oo inay dadka u dhegan nuglaadaan markaa oo loo sheegay inay ka muxuu aga jiidan ilmaha hase yeeshee haday meelaha qaar dhacdo waxaanu leenahay on furayna bliiska taliyihiisa iyo guud ahaanba cidda ay nabadgelyada khusaysaa aan soo wada jeedno aan u dhegan nuglaadno dadkeenna haddii ay dhacdo meelaha qaar anu waan aqoonsanahay habeenkii waa ogtihiinoo haddaad suuqaa martaan ciidankeenu waa taagaya meel walba maalintiina traafika iyo sida heegan yihiin waad aragteen ma dhaliili karo waxaynu ugu roonahay dal yaro soo korayo oo weli aan adduunka geesna ka raacin baynu ugu wanaagsannahay adduunka wax ka dhacaya dalalka la caawinayo intay burbureen dowladoo dhan iskugu tageen waad arkaysaa de waxaynu dhisannay yaa wax noo dhisaynaga ma inaga dhisannay mise adduun baynu ino waxaan hagardaamaheen miyaa lanoola iman jiray maalintaynu dalka dhisanaynen yaa dowladnimada dhisanayn ilaa ciidanku u kala tegey waa la kala yaacay leene waxa weeyaan ciidanku dhaliil ma leh hadiise arrimaha qaar yimaadaan waxaan leeyahay aan fuujignaano u dhegan nuglaala dadkeenna isku dayno tallaabo kasto iyo war kasto aynu helo inaynu u qaadano inuu run yahay kolkaas aynu helayna warka rasmiga aad baad mahadsantihin